بريخ مالنا وخسي فول حمان كرا هلكن ما انت جو مرقا سدا سايحد وحان الا هدا كا قبتن دا ودودان سو بندغي دستوركي وحو اقونسن واي قبيلكي دبتنا قبيلكي حزبيدي دستور كو اقونسنايان ان بو قال ايمي تسالان حسينيا ان هرغيس سو عاصمه دلك ما maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka waxaan dhaleeyay hadii aad hadalkayga hore dib ugu noqoto waxaan dhaleeyay in madaxtooyada uu la kala hadlo madaxweynuhu waa awood muhiim ah wey mar walba oo ma dafiraya qodobka laakiin arintani waa arin salka ku haysa xeerarkeena rasmiga ah بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونقصن داود يال ملك استوان لقد داود نسان كسر لغة دا برنامج كمترات وتطبات كني ومرتكو يهاي حلبان بروفيسور مختار حسن ميرون أو كمدة مدنياشا قلاها وكلا دا يلقى صوت ورتي قبل كأوضل حلبان وكاقا ما تعلينينا هنا دا برنامج كان قاقب شو إسلام ملك أنا أدمرتي ما أنت نوتاي أبدا دوكو مهد سنتي حلبان بالأدي حقي كام عدانا دا دوات حقانا دد بدن بانا تصوصار تيبال حقا هدا ورتي ميرون وكما مختار حسن مرني تاريخ رواتكم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سي بي اي وانو غم هلا قيا برنامج كان يو إبراهيم به وري إبراهيم سؤال شاسوه سؤال ورطا عدق قماتا ودنا ما واحد هاي تاريخ تادي اون ما واحد هاي أفكار تادا ما واحد هاي فعلا تادا قماتا وسؤال آد عرس هدي لوغة جيدو مركا تاريخ نولد كي يقابن وحن مختار حسن ميرنة ونن كل شيء مقالة بورما كبر بارة يدا مركي دمبنا وجسو وريجي مقالة هرجيسة أو تعليم تقيب كمدة كقاطي هذا ندي بقول نقد بورما عمود كان جلي قصوا بحي مركي أنا قصوا بحنا لا وحن قصوا شقي شقين كوجو مهم سنة كمدة marka laga yimaado intii ururadii dhalinyarta iyo waayarnimadii aan ka soo helay marka laga yimaado inaan la soo shaqeeyay hay'adda Interbiz waa aan muddo shan sanadood ah aan u ahaa Admin Finance Manager kadibna waxaan ku wareegay hay'adda kale DRC oo aan muddo hal sano ku siman aan isku hayay laba xilo ah Operations Manager iyo Deputy Area Manager markii dambe dalka ka baxay waan ka soo noqday intii aan soo noqday waxaan baraka ahaa jaamacadda Cumud oo 2017kii ilaa iyo intan golaha ka soo galay aan baraka ahaa jaamacadda Hargeysaadna way iga sii horeysay beriga hore ee inta bis la shaqeynay ayaan yadna baraka ahaa way xilibaan maxay oran karnaa way ku kaliftay inaad noqoto mudane ka tirsan golaha wakiilada maxaa hamiga ku jiray baa waxyaabaha qaar waxay i taabteen si shakhsi ah hadaan taa ku boo horeeyo waxa jirtay gurigii aan ku barbaaray oo ku yaala magaalada Boorama ayaa hortiisa wax laga sameeyay hadii ba ku run yahay daad mareen markaa deetana halka ilaa 2011kii mise 2012kii meelaha laga soo bilaabo mar uu dhulgariir weyni ka dhacay ayaa waxaa biya ka soo baxay deetana biyihii iyo dadkii oo caadeystay in qashin lagu soo daadiyo meelaha yar ee daad mareenada ah iyo waxaa ayaa xaafada aad u dhibtay waalidkaan markaa sheekaysana markaas waxay raahdeen waxaanu rabnaa inaan ka guurno halkan haa gurigan waa guriga anagu nolosheedo dhan deeyay waa gurigaan garanayaba markaa qariib bay ugu noqotay inaan qashin ka guurno oo waxa la wixii dagaal wadanka ka dhacayo dhan noogu dul dhacay oo aan ka guurin oo aabahay aad buu diidi jiray in waddanka laga baxa iyo waxaa dabeetana inaan taa laga guurin qashin noqoto sababto ayaa aniga aad iga yaabis markaa markaan soo noqday aniga oo jooga Boorama sida hadalkayga horena ka yar muuqata waan ku yaraa intaan muddo karka ahaaba
مقاله بور مشقده ده ده هرجيسي وبدنيد ده هنا روب يرا خفيف به بين داي روب كده خفيف كي داي ايا وحا ان قشنكي وخي باي اسلا فالغلين قرمون باي ايريد يودم نقط ايريدن مركان انو يرا وخا كبخي جيرتي دغري ايا كبخي جيرتي ما وقتي روب كدو او ير قادو وقتي انو جعل لها عرور نمد با هدان بنانك او سو بخني ودغا يا نعوداس يا وحا انو كراهيسنه ان روب كيرا او نقدو ما انت مشكله وا وي وي لن نقوم وي ololaan markaa bilownay ee ololaan ku tirinaya maanta inuu yahay de ololihi ugu weynaa ee ciidan dawladda ahayn ay hormuud ka noqoto walaa dawladda hoose mar dambe ay bilowday inay deen caawiso oo ay wax na tarto hadana de hormuudkeeda dad weyna ah unba iska laha ololaan bilownay bridge-kii markaa dadmareenkii raa gurigeega hortiis ayaanu qabilowna intii xaafadaha ayagii wax yagiinaanu een qashinkii ka gurno een waxa nagu soo biiray markaa dhalinyar ka timiday een magaalada qaybaheeda kale ayaa nagu soo biiray dabeytana wada hadal baan dhalinyartii galay een maadaama deeki gurigeyga la guray anna de waa inaan ku guriyaha kale la guro nadiif boorama markaa sidaa ku dhalatay su'aal baa markaa anigu aad isku weydiiyay ah qashinkan muxuu halkan u yaalaa qashinkan waxa iga muuqday inay tahay nidaamkeenii oo fashilmay qashinka waxaa halkan dhigay waa nidaam fashilmay halkee laga saxi karaa waxaan isiri wallahi beelo badan baad eeda yeelan kara dawladdi hoose ee dibay leedahay ee beriga waxaan gurnay 200 oo isku rogo ayaanu ku gurnay muddo gaaban oo magaalada Buurma dhexdeedu aan ka wada gurnay dhulkii meelaha qaar imika waa qashinka aanu ka nadiifinay meelaha qaar imika waxa weeyaan dhul ma garanaysa lagu ganacsadaba oo laba meelood oo kamid ah waxa aad u xiisa badan labadaba shirkada jaajuur baa tagay shirkada dhismo aanu nidaahno tan sida kale u dhigo marka fashil baa meeshan jira dawladda hoosaha qayb ay ku leedahay meelo badan baad eeda la saari karaa dawladda hoose haddii shaqadeeda qabsan weyday ayayd inay ku daba galaan arrimaha gudaha arrimaha gudaha way ku fashilan yihiin kaga bilow bada saabka haddii bakuuroon yahay wasaaradda arrimaha gudaha yadna dee line ministeriga waxay way ku fashilan tahay ilaa madaxweynaha hadda mas'uuliyadiisa leh qashinka gurigaaga hortii aad ayaal ilaa madaxweynaha muxuu ugu la xisaabtami waayay baa imanaysa haddana halkaa kuma eka fulinta waxa la xisaabtama wakiilada iyo guurtida xeer dejinta la xisaabtanta fashil baa halkaan ka jira de waxaas oo dhan ma wada noqon kartid halkeed kaga aadaa oo aad adiguna wax ku dari karbaan isla jawaabtii koowaad ay soo baxday waxa ahayd meesha ugu saameyn badan waxay noqon kartaa golaha deegaanka golaha deegaanka markaa xeerarkii baan deeraadsaday xeerarku sidee wax u qoriyeen iyo de intii ila wadanka dhinac ma doorashooyin iyo waxaan ka soo shaqeeyay dhinac kalena wadanka weyn joognaayo duruufahooda aad baan la socday markaa waxay soo baxday xeerarka golaha deegaanka ku shaqeeyaan in cilad qayb muhiim ka yihiin oo xeerarkan cid ku shaqeynaysa in mar walba dabar ku xidhnaanayo taa waxaan sidii intii hadaba aad raadin lahayd inaad noqoto maayar dabran maayrada dabarka ka soo fur. Horta badalkii koobaad ee ugu dhaliyay taas ahayd iyadoo taasi haabkayga ku jirta haddana waxa dhacday ee duufaankii sagar ayaa dhacay. Sagar markii uu dhacay intaan u dhicin toddobaad ka hor ayaa wacyigelin baa la sameeyay labada degme ee gobolka Awdal la filayay waxay ahaayeen Seyla iyo Lughaya ayaa la filayay inay ku bataan dhibaatadu in dadka laga daad gureeyo iyo waxa labadii degmo waxa aad u la yaab badnayd inay si kala duwan u dhaqmeen cidna laakiin ayna su'aal iska weydiin degmada dadkii la daad gureeyay sidii loo bandhigay dadmana aan la daad gureeyin ayaa dhacday cid aan cid lagala xisaabtamayna
مي جرين مسؤولين تبقى هكا شوي بقى كلا أيام أمبك الدوين هذه عند الله عند بكل لحيد وده أما لا يسقول حساب تمينه مجرين تينا ويجي عندهم قيدي مرخا سنوكا قان صدي إلان إن كلها وكيلة ده أنا سكو صور شرحه أربعها سمرخا أقوى وينا وحي أريد خلا دوا حب الحب ديرو كان يا إن أضمالك كو فكرتي وحاس لكن قدر بده قوة وينا الله بده صع أي هاي وي ونبدا تيجي دون برايش كنت سكلاب بال طارشدي الصور شرح دي وحد سك شرح دي حس في قوتني على كسوة بحدي بالمركة حاقة بعض لكم أنت مركة حتى لو كنت doorashooyinku ma sahlana anigu horta waxaan kaga duwanaa mudanayaal imika ka tirsan golaha iyo qaar nasiibka aanu siin fursadaba in badan oo kamid ah qaar galab mid ah way jiraan waxyaabaha kaga duwanaa waxa weeyaan in aanu xisbi ka tirsanaa ka hor doorashada oo marka xisbigan aan iska sharaxay wadani ah marka dhaqanka siyaasiga ah ee jira baa wuxuu iska ahaa in reer qofka ka xeeyo uu geeyo xisbi deetana xisbigaasi saa laga sharxo xagga reerka aniga may dhicin taasi oo reerku rag badan oo dee muddo karkii reerka ka mid ahaana xisbi ahaan waxay door bidayeen xisbul xaakimka aniguna waxaan door bidayay mucaarad sababta ugu weyn aan ku kala duwanayna deemaan arkayn wax badan oo aan u tiriyo xisbiga kulmiye ee marka hayay talada oo aan idhaahdo de gobolkaagii buu ka taray tii guud ee qarankuna de waa qodob kale oo marka hore de aan ku kala faa'iido doonayn caqabad bay marka tii noqotay laakiin alxamdulillaah xisbiyada mucaaradku waa meelaha ay kaga fiicnaayeen xisbul xaakimka ma garanayo anuu hal qofna ku dhaho aan reer wadin oo dee la sharaxay ma garanayo laakiin xisbiyada mucaaradka dee wax la helayaa dhowr qof oo duruuftaas oo kale ay jirtay oo la sharaxay dadweynihii dee codka loo doonanayay baana go'aanka kama dambaystaa laha iyagii baana alxamdulilah fadliga ilaahay ka shukow iyagii codkoogii baana noqday dee sababtaan kusoo baxnay intaydii soo baxday way xilli baan markii aad ku jirtay waqtigaad ku jirtay ololihii doorashada waxaad samaysay ballanqaadyo kala duwan bal qaar ka mid ah mana xusuusin kartaa anigu ballanqaadkaygu waxaa laba nooc oo kaliya sameeyaan midii waxa weyn ballanqaadka shaqada laftarkeeda shaqadan waxaan meel kasta kaga sharaxay inay saddex qaybood oo muhiima un ka qoobanta in dadkii la matalo in haddii eebba kuu roon yahay xeerar iyo lagu matalayo iyagoo iyagana dee la matalayo xeerarka iyo waxaa loo hagaajo iyo la xisaabtan saddexda shay ee ugu muhiimsan ee horta ballanqaadka koowaad ee shaqada ku saabsan waa ka ballanqaadna wuxuu ahaa mid dheeraad ku ah shaqada markii koowaad waxaan ballan qaaday ama aan soo baxo ama aanan soo bixin degmada boorama waxaa ka tirsan degmada Quljeed oo ka tirsan boorama ayaa waxaan ku qabannay koob dhalinyar aan u qabannay dabeetana anoo dhalinyarta dhiirigelinaya dee waxaan nidhi ka sokow yacni in la dhiso jirkooda inay daruuri tahay in maskaxduna la dhiso sidaa darteed deegaanadan markaa
أرداني أيوب هني هي ماله ده مسخ حتى ديسيو سكول هو قرا أنا هين سكول هو قريب مه مكمل طبعا لكن ماله خلاص ده دائرة ده مكتبة ده هي يو أي كمية مرها ده متى قلت ده حنو بلان قاعدون كوري وحن دياره هين عند خلاص شقة يو هدي بكورهم يهاي إن سيدي قلت ده يلان لحيد مكتبة مركي دامبانا waxaa jiray wiil da'yar oo reer kulceed ah oo gabadhan walaalnahay ku tiri war adiga maxaa ku soo kalifay ila ma codaynaysid qof aad u da'yar baa tahay haddana waa adigan sawirkii iyo sitee ololaha naga qayb galaya wiilkiiba wuxuu ku yiri dinka ka fikiraya maskaxdayada ayaan rabaa inaan taageero ma codayna waa run laakiin dee taageero umbaan samayn kara oo yaraan ka oo aad u taageera deetana waxaan ballan qaaday markay walaashay taa iga sheekaysay waxaan leeyahay wiilka yar awgii rajada gashay hadii ilaahay hawshan inagu guuleeyo markaa waxay ahayd amaan guuleysameen guuleysan waan idin kala shaqeynun baa hadii inagu guuleeyana bisha ugu horeysa mise harkeeda waxa leh المكتبة صالة. ولي إما سورة جلين إن عند إن دقاتي هاوشي إن هاول بها حد يد الله إيك فهمتي تن نقون عيسى ويفوض ضيدين عن مشاهر كبش كوبادون قاعدون دي دقمدي دحكي لكن واحد فلا معها إن واحد يرى ضمير كيقول أن كحلو أن كم يرى أن مرحبا لكن واحد رأى إن وحاس واحد دبا وقبطه تنا buuqii iyo hawlihii badnaa ee adkaaya sanadkii horeysaan la kulannay na way geer mashquuliyeen runtii insha allah waa waxyaabahan rajaynayo marka labada ballanqaad ee qureen sameeyay marka lasoo koobo labada nooc bay ahaayeen mid library-gaas degmadaas ku kooban iyo mid shaqada ah shaqadana golaha wakiilada iyo gola kastaba oo meel kale meel kasto golo la isku imanayo qof kuma ballan qaadi karo natiijo waxa uu ballan qaadi karaa waa dadaal waxaanan isleeyahay in alla intii aad hawsha ku jirtay dee dadaal mooyaane marnaba natiijo aan ballan qaaday iyadna ma aysan jirin waxyaabaha ballanqaadyada ugu adag naftaydu aan isku dayay inaan aad uga adkaysto xilligii haddii Bakuuron yahay olola waxa uu ahaa dhalinyartii waddanka dhan baa bilaa shaqo ah qof kastaana dee shaqo u baahan yahay waa xaalad adag oo dhalinyartu si gaara ugu jirto marar badanna waxaa loo haystaa in cidda xildhibaan noqoto ay wax shaqaalaysiin doonto qofkay u suurta gasha dee waa fillaahi alxamdu inaad cid aad soo jeedisay cid kale aqbasho dee waa ilaahay baa mahadaa iska leh laakiin ma aha dee shaqada caadiga ah ee qofka xildhibaankii qabto ma aha waa sida inaan ka fikirno sidii dhalinyartu shaqo u heli lahayd oo barnaamijyada aan la nimaadno sidee dhalinyar badan loo shaqo geyn karaa dalka marka waa in xeerar dee aanu samaynaa nagu waajiba oo aan mararka qaar laga yaabo dee inaanu helin qofkii kula soo shaqeeyey ee labada uu helo qof aan kula soo shaqeyn fursada marka madam lawdii baa matalaysa oo waka xeer buush samaynayaa dalka oo dhan ah xataa waxa ku jira meelaha aanu dee sanduuqa buu noo ugulin marka waxa ka faa'iidaya inaan ka hargeysa joogo marka laga yimaado qof qofkii deed aawaday u soo bedesho iyagana mahadnaqooda aan siinayo marka laga yimaado waxa ka mid oo ka faa'iida inaan ka hargeysa waxa ka faa'iida inaan ka ceere gaabo inaan ka laascaanood ayaa xeer guud oo dalkaaba meesha lagu sameeyaa xeer constituency-gii lagaa soo doorto gaaraad u sameynaysaa doorta ma jiro marka in dee laga fikiro taana way haboon tahay oo yacni waa mashaakilaadka ugu waaweyn ee dalkeena yaala waxa deegaanka iyo shaqo la'aanta dhalinyarteena baan anugu haystaa way marka ballaqaanskaaga maktabadii qulujeed ku dhawaad 2 sano oo aad ku fadhido golaha
muhiirgelin Soomaa xaggaagaan ka hirgeli waay sanad iyo wa afar kal fardhi afar ta kal fardhi tii qulteed aan u sameey wali ma dhaqaaqin lacagti waan u haynaa ma aha lacagta mushkiladu laakiin waxaan si yeelanaynin inaan lacagti uun dhigo dabeytana sida kaga faatixaysto lacagtu ma aha dalac ku filan hawshii oo dhan oo ha meeshan waxay doonaysaa meesh in loo qabto in la dhiso in buug loo soo iibiyo in qalabkii kombiyuutaradii caruurtu ay marka barnaamij ballaaran bay doonaysaa waana anigan kulee sanadkii ugu horeeyey dee hawlihii kale cuslaaye aanu ugu nimid duruuftii aanu ugu nimidnay ayaa saamixi weyday inaan waqti fiican aanu qoondeeyo marka dee horta waa weli wax igu taagan marka yani la soo ururiyo waa hawl igu taagan insha allah waana hawl aan rajaynayo inaan qabto way xilibaan waqtiga ololaha haddii aan ku socono waxaad dhalishay dakhliga miisaaniyadda ugu jira gobolka awdal intii golaha fadhidan waxaa seeseen laba miisaaniyadood arrintaas waxaad ka qabatay sax waxaa jirta awdal waxay ka mid tahay meelaha xagga miisaaniyadda qaranka marka la eego aan islaahdo xil badan layskama saarin waa inaan dee duruufo badan somalilan markaad eegto matalan gobolka maroodijeex kaga bilow maroodijeex caasimadii baa ku taala caasimadana kharashka ugu badan ee miisaaniyadda ayaa lagu dhex isticmaalaa mararka qaar dadka reer Hargeysa waxaa dhibtaa iyagoo dayag laftarkoodu duruufaysan ya in wax loo tiriyo ayaa dhibtaa laakiin waa xaqiiqo in kharashka ugu badan ee miisaaniyadu ku dhex baxo magaalada Hargeysa way fasirka bixisa ugu dhex baxaa wuxuu ugu dhex baxaa miisaaniyadu qaabkay u taalaa waa qaab waxay af Ingiriiska ku dhahaan centralized waa meel bay ku urursan tahay ee gabi wasaaradda waxbarashada ayaa la odhanayaa laakiin uma qaybsana wasaaradda waxbarashada ee Togdheer wasaaradda waxbarashada ee Awdal wasaaradda waxbarashada ee Saaxil sidaa uma qaybsana ma gobolaysna taas maxay keenaysaa waxyaabaha iibka ah oo dhan waxyaabaha la soo iibinayo iminka maalmo dhaweyd waxa warbaahinta aad ugu jirtay waxa ugu yar stationeriga oo in badan oo ka mid ah awdal looga geeyay dee halkan waa maxay sababtu waa maxay ma waxaan jirin meel laga iibsadaan jirin ayada yacni laynaga dhaadhicinaya waa maxay sababtu sababtoo ah marka si dhexe loo qorsheeyo wax meel dhexay ku baxaysaa ka kaalay shaqaalaha iyo arrimahan ka kaalay okay bariga waxaynu isku daynay calal aqalla kaga soo bilow boqolkiiba labadii aynu ku bilownay Togdheer berigii aafada burco ee loo bixiyey ilaa yoobina haada iyo sool iyo sanaag aynu horumarka bariga samayno ayaa jira haddana marka la isku wada geeyo gobollada dalka tusaale ahaan xagga markay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha markay noqoto waxa la odhan karaa awdal wax maalgelin oho muuqdo oo quusan oo hal mar la geliyey oo weyn waxa ugu weyn wadada dila iyo Boorma intay dowladda dhexe ku dartay bal ha la soo sheego xabad kale oo dheeraad oo la geliyey sababtaan markaa u leeyahay waa taa maxaynu ugu horumarka awdal laftarkiisa horumarka kaabayaasha awdal maxaynu ugu dari weynay miisaaniyad mayna u baahnayn gobolkaasoo gobol weyn ah ayaan ilaa yoob awdal hadda markaan leeyahayna salinna hadda way ku jirtaa la soco anu lixda gobol baan dee u fikiraya marka awdal iyo salal iskuba daro maxaa loogu dari waayey miyayna u baahnayn waxay leedahay awdal xeeb ballaaran bay leedahay meel qura oo dikad maanta ka aho si hagaagsan wax uga soo dagaanidee ma jirto saylacbaa doonyo yaryari ku soo xidhaan duruufta saylacna waan ognahay maqaamyadii magaalada dhexdeeda ahaaba maanta badda ka dhex muuqda
وكالي اربط هي بورما انت هي انت ها اربطه وجمي هم سنسومالان يا ايام دمدد درب مانتحرم ويتاربط حلوان ومانا هاوش ميسانيد لو صنعت غرافة ميسانيد وصامرت ودنا وحولي دينا وحكبتك صميسان صح حتى كبدش اوضل ما تابع بشاره سند شيء صح وضب تلابوين دو ربان ايام وقعدنا فنتي kaga soo bilow in qal hore iyo hadaba hadadan waxaanu qornay intan imikaanu ku sheegayno iyadoo qoraal aad qol ahaan wala naga hayaa oo reer awdal saxeexeen taas waa taa may hirgelin wana sababtan ku leeyahay ma ballan qaadi karno natiijo waxaan u ballan qaadi kareyn na wax kala ma codba meeshan muhiim cod deynu weelan ma kontrole codka halkay ka keenaya golaamiya golaha hadee آخر صعد لغمة خلا بحيو صعد لغمة خلا بحيو صعد لغمة خلا بحيو قرآك حوك سعوي قرآك قرتين هذا عبشين لك قرآك هيك هو قاري شرقدون كا يو قد دمارية الله بعض الأمور ميسانة دوك شيء كسا أريد أن أخاك الله إنه خل دبيسي كودي مركا ما هو حق دي قرصون وارهن عنو سمعين دي خاك الله إنه awdan waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo koob ka tahay jidadku markaas qara ay dhacdeen ku sheegay meel alla meel la maraa la waayay wadan male awdan baki waa degmay yar oo duleedka buur ma ah meel alla meel ay yani meel kama jirto magaalada baki yani markan magaalada aan uga hadlay meel kama jirto buur ma hadana intaas oo saacadood wax loo socdaa wadan xumo awgeed beereheedu khudaarta laga soo jaray ee la keenay laha boorama waxay timaadayada xumaatay wada xumaawday wada xumaawday way xilmaan aanu maanno warqadana qortay inaad miisaaniyada kaga hadlaysay dadka xilmaanadii dadku ay soo doorteen awdala bal bulshada xafaafayn ka sisa halkan ay ku socon weeyay iyo maxaa qaldan halka meel kale kama socon waayeen waxa deedacday duruufo badan baa de la isku miisaamiyay marka in aanay imika ahaan de suurtagal ahayn oo sanada dambe la tix gelin doono ayuu baad noo soo baxday marka waa dadaal socda waa dadaal socda ma hada wax de hal mar aan ku wada dhacayo ma waxaan ku saleysan tahay wax kala ma ahe waa kaabayaashan deetana markii duruufihii aan la isla eegay ayay yiraahdeen dib noogu dhiga kaadi badana waa loo gogol badiyaa udul meel lama tagayso kasoo kal dambe ma joogto waxaan sugnaaba waa kal dambe dad koo miisaanidii hore aqbasheen oo tii labaad aqbasheen ta saddexaadna laga yaabaa inaad aqbashaan saa reer wadna u adeeg laadaan saas sheegtay horta wallahi waa fiican tahay sidaad u dhigtay warqadda waqtigan qornay kal hore ma ahayn kal hore waxaanu dalbanay waxyaabo yar kooban waxaad ogaataa duruufaha lagu yimid deedee duruufa sahlan may ahayn oo golaha mar alla markii aanu nimidnay khilaafaadkii ka bilowday deewaad wala socotaa markaa isku duba ridnay wax ee aanu wax diyaarinay ee koobaadi waa markan ha marka waana de xujo horta la golaha goluhu miyuu qadin doonaa awdal mise ma qadin doono waa xujo hortaala anigu see noqon maayo ka sii degdegay hadday mar dhacday weligeedba saasay iskaga dhici doontaa horta dee oran maayo waa se erey dee u yaala ereyga aadamiga had uguba tiri unbaa u yaala golaha hor yaala dee waan ka shaqaynaynaa waan ka shaqaynaa laakiin go'aankooda ma hayno anu go'aanka xildhibaan kalama ballan qaadi karo laakiin waxa xujada horta la gola way xilwaan markii aad golahay ma fikir baad haysatay sax maanta wad fadhida sax xiska bedelay wax weyn ayaa iska kay bedelay bini aadamka hadii waayuhu ayna waxba ka bedelin de korid laan bay sheegaysaayo waa hagaas ayaa loo yaqaan waanigan kaaga sheekeeyay duruufihii aan golaha markaan deeg go'aansanay aan ku go'aansaday arrinkii wuxuu ila xulay markii koowaad aan soo fadhiisay waxaan idhi
مشاريع ده مركان شقالة قصب قادم وحن نسين كرني صدح بلاده لا يقانا في انجليسي كبروبيشنري بيريد اما حل ده وقف اللي قلت جابيني انو شقادا نقصو بيحي كريين كلا قولها مركا قف ويمادو وقت انتين لك با اللي تجابين كلا هذا هو مشروع وحلقا يا بعد اسميال كهضليا اسمي وحبطنا يعني سامين أقول هنا عن الجرين وكله لكن ما كان نقطة شرعي كستو أضل كا وكا إيمان إياه ميلا عاد وحكا تقان إيه ميلا عاند كا أقول ميلا عاد حتى عاند قرانا ينبعد وحكا تقان عاند حتى قرانا كا إيمان إياه سيديد وحقوقا أوران كري دو وحان دو وحق قف بنانا كيف بحين وقت بالهورتا وإن دين دايو محادل كا وقومي همس أما حكي أن كتوغي ده ظروف أنا أركي سوما ظروفه هي أنا أركي وإن أن هذانا هو محد ظروف تجود يدل ما تهيدا أومبا مثل ظروف جود بعشرة وأنا جي هرب شيء ندعم بربوري بقشن كاسي تسألوية وحنا أركي مركا ندعم كي بربوري إن قشن كوي تصي أو بربركو أنو أهينو قاب قشنة قاب بدنو كلو يعني مرك الدور شوين كوه حكم مديا وحجابها موقضة النظام بربر كت موجنة أيو كم مديا ده تنوع هل كان كه نمرك هذا ضوضة هيك عاد ولا سعتي دل كان هذا الدستور كي سوى حلقة بدل وحير كي كه بعد رسمي كه يا هذا وحلقة بدل إن أدق تهاي إنه كذا هذا كهري مدي وصفي عنو ضعف marka waxa uu weynay iska kii bedelay waa taa qodob labaad oo ii soo baxay waxa weeyaan een waxad mooda waxaan ku celinaynaa khaladaadkii aynu sameeyney bergii dawladdi hore ee burburtay aynu ka tirsanayn kuwa lamid aynu ku celinaynaa waad uga jeedo waxaan uga jeedaa waxaan ayaan daray inagu noqonaysa hadii xamara laga daara aan ku bedelno hargeysa laga daara adeegyada oo dhan waa in cid waliba ka hesho deegaankeeda adeeg walba waxaan ka wadaa baasaboorka maanu muwaadin ahayn qofka degan laascaanood wuxuu ugu baahanayaa inuu hargeysa ugu yimaado wuxuu ka qaadan waayey laascaanood dhexdeeda قف غير ارجع محوق باهنا ين باسبور رجع سوق بيمد شيء عند جنتي وتينا ما كل حساس زين هيدا هاي خصوصا رتاس صح وي في عنا له دي اللي بيس ده تقريبا كل جاي دي كل جاي كلي لقوما قبضة ده أرمان وحي خو قب صومان ووتر أي خو قب صومان سيدات إمي خيلا أركي سنة أرنت من أنا بأحد يرين oo arimahan ka hadlayna mar waxaanu ka hadalay ama kaabayaal dhaqaale iyo maaliyad gee mar kale waxaanu ka hadalay adeegii la bixinay mid ka bari dhaweeyto dadku aad uga hadlayeen ya xilbanaduba ay aad uga hadlayeen sida loo qaybiyo meelahan deegaanadan kastamadu ku yaalaan سؤال بدن بعد كا كدلنا يا سؤال بدن أيا كدلنا يا سؤال كدلنا هو حكم مدا إن قسم مدا ما هو دلنا إن هاي هذا سكون مدا فرصة سكون مدا ما هو ده هاي سنا أو إيه مثلاً إن قسم كا جبلي كلابيد يسوع إنه جرو هلك إنه يهلا وقيب ده دلك حكم مدا صح وين كاستم كا لغا سماين كارو ان ان بلي قبلي محاور جوك سنية انو نوان كبو هول محاور جوك سنية باي انو حاور محاور جوك سنية كاستم مدى ايا عشور هوشن وموضوع انو قرانو وانو مرن واي باركا هوشن اني سو كومين ادي جيد اساسي كايدات كو باهاني بات كلا واجسا يدوكنا شرع عدد شين تيباتشين مسولين تو ويوري كرتان وانا لحي ساعتم كرتان ما دا عدي ولي ولا بدو قدينا ولا دي ما دعدي ولي إن المسؤولين توم يعدان وإحنا كود سنتات كادي جدا نعود بيجينا شقتين أي وهي من أي ملف فوق دلوقتي ده قديد معلوم ولا بس شقنا عصر حيان
أنا أقول لك أنا ما حد لك هرو الشقيق ده جودي كستانا كما حد لك هرو جودي هذا ده كم بده هاي يو حن كده خطان ده كهاد لك هراي كما حد لك هرو جودي كستين شقيق ده وحن عن كهاد لي أنا ووح كبلارن ده هالجودي ووح جلوينا أردنا كا جلوينا سيدي لوجو لوجو ده جي تي دواتين شعبك هم مقتادون بتر شعبك بتريش ثاني مكان هذا الكلام إنه بده جونا واكمل معلوم والبنا دوام وضح هذا الله وانو شيخ السنة وحبار أفكار بين السويد السنة قرن ما يودين الدرينتي لكن دوضا بدن بعدها كده صعدا إن قولا هلف تركيسو إن الأوران كرا لغة ما برن إن بريه هرة وحبا هيسكو بدلا يعني وحوي أن كلي جي ما هدا حلب أنا ده واحد درين سنة أردن أفكاره إنه أنا دير فكرو يعني دلي السويد السنة أيات كم ده وي حلبان وين أجنو دي قلوح وسكم بقوني عط صاد واسكت حلبان كهديو في كده حقو حيا أبا وشهد وضع دي جان كيس أبا قرن كبا سيدا أيو بني كرا هذا شيء كرت صح والله بنو مر ده وحويا إن أرتدى أض وضع وحي إن يو جودي ده كتر سنت هاي بعد إسله مركها جودي ده بحديث aya dad ka soo bilaabi karta mar labaadna de sidii gobolaysan oo midtalan een xilibanada maroodi jeex ka soo jeeda ayaa intay de isku tagaan de talaabo gobol ahaan ah ayay wada abaabuli karaan dabeytana waxay saameyn karaan gudiyada kala duwan ee ku kala jiraan iyo een ay u sameyn karaan marka de lobby waa wax jira way حلبان حبيبي كل شيء أهلنا القناة تدو حقه بتو هل كاك صوب العمي ميت كلام وتي دجاج كصوت دورت سيرل سكو سكو في تشينس صوب على الواحد ترى هذا وحي أم أمشة أضنع أي المهنة أضنع دجاج كيجو وح وحتر أه وح قرن كجود هرت وحتر أه وح دجاج كيجو وحتر أهنا قرن كجود وحتر وياه أنا لبا إسخلاف صن وما أركو أو يعني لبا إن أنا كلا دورته وباهن أنا قوم أركو هدي وحوي قيو قرن كي جود يا تدعان كي جار وح ما تريك رايو وح تدعان كني وحوي إما تسالان حسين يا هرجي سو عاصمة دل كما محي كي جد وين تهي مقالوين كلا دل وعاصمتنا صوما عاصمتنا مدو تما وحي هرجي سود على تما ووحي نحير حسين غير سومال لان ودم باكوسي يدستورك حير وغادي كاي انا عاصمة هات اغادا مركا ما ها وح ودغان كان ودا شيء او غاري متيراني وحا وح كدغا وحوي وحا وكي هي ودرتن جود بعد كدغاس marka haday berberi wax tahay haday boorama wax tahay haday laas aanad wax tahay wax wax ka dhigay wax Soomaali laan bay tahay ba ka dhigtay iyaguna iyaga Soomaali laan tan sameeyay Soomaali laan tan ma jirteen wax sameeya waa kuwan oo day isku yimid ayaa day sameeyay marka labada day iskhilaafay aniga day horta igula ma muuqato way أرنت سامي قيب سجا إن الشرع وحقيقة قوانين سي أياك مدة ها قد بديها تي سو وقتي ورا الله إما كان الشرع ده جديد وشرته بل هل يلا با عم بحر وأرنت سات كقبتي وبرشيد ما أنت هلا ولا جس بشرته عم بحر الأول إن حرتها مد كم مدة وحجبها نو أركو إن خلاصات خاين وسمين نو بالشاهان وحويان إن مشاكل خمر خاين وطرين نو بريسو بحبا إنه ربنا إنه دمادو وحل اسمه لكن مشاكل كان ده فكر كمان أم بينو وحي نعين ده خو قياس كرنا أوضل لبي لباتن سنضوت أيه كهر ليس أرن سامي أوضل وحي اسكو هل لا يدو تير سومالي لان أه يو قامتا مرخلا ايغو سياسيا ده أي بشدة دو قاري كران
أن قامت هي رحين أي أشكو قبل الله ده هنا frustration is كده أما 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 جدود كده أنا كأكو صعب صني سياب بدن بوقا صباحا وحن دليل هدي إن هذا الكي جاه ردي بقول نقطة وحن دليل إن مدحتو يدا أون لقلا حلو مدحوين هو و و أود مهي موي مروالبا وما ما ما ضفيرة يا قطب كه لكن أرين تاني وأرين سلك هو هايسا حيرك إن رسمي كه وحيكو كأنا حيرك إن رسمي كه دستور كه وسبب تا ضاد الدستور كه بقى نودلي ووحكة كبشة دا وحيابي مركا المبادئ دي أنا أمسنا أنا أركي إن ده لو بهين دي لاقو النقطة دستور كه لكن قطب كه شو ده كلي ما حق قطبك خلنا وي وي كران oo ay tahay in aan aawadood iyagna dib loogu noqdo laakiin qodobkani awdalna gaar kuma aha beelaha darifyado dhan waa meelaha wax ka tirsanayaan marka qaneecadoodii iyo ka qaybgalkoodii iyo kaynaankii siyaasiga ahaa ee ay gelin lahaayeen Soomaaliland waxyaabaha hagaasinaya ee garaysa gaabiska ka dhigaya ayuu ka mid yahay arrinkan beri ka maalina uu ka sii fool xumaan karaa halkan maanta joog marka sidaas ay ahayd waxaan ilaa hadda ka qabtanay dawadooda aan soo bandhigay waana dee soconaysa doodani muddo goormay sharci isku bedeli goorta waxba bislaadaan bay isku bedeli doontaa hadii aan leeyahay xiliban oo arno markaba hadalkaas u badhaysi maanta aad sharci dejintii halkii arintaasi oo wax kaga qabalahayda joogtana waxa tii hadalka u marhaya marka intee lagu jiray hadalkaas u hayso aqabado day horta wax jira xaqiiqiyo oo aan de indhaha laga qarsan karin oo ah baalkan hada halkan wuxuu baahan yahay si wax looga bedelo in dastuur hadee la furo dastuurka si loo furana waxa weeyaan labadan dib u eegid ee lagu sameeyay labadan gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa awood leh guurtidan labada golaad ee ayaa two third golahiiba ah ayay ku ansixinayaan wixii wax ka bedelaya kaabi dastuurka ah marka laga yimaado shan qodob oo meelaha mise afar bay ahayd u baahan afti dadweyne laakiin qodobadan aynu ka hadlayno dhan waxa ku filan waxay wax kaga bedeli karaan baa ku filan imika waxa su'aalaha waaweyn ka hor yani caqabadaha waaweyn ka hor imanaya waxa ka mid ah guurtideenu waa guurtidii ka horeysay dastuurkaba dastuurka dambeeyay dastuurka dambeeyay marka miyay haboon tahay baa su'aal noqonaysa oo ma haysataa kalsooni la mid ah kalsoonida baarlamaan golahan wakiilada ee maanta soo qaatay sanadka hor soo qaatay kalsoonida bulshada ka soo qaatay iyo iyagu inay wada bedelaan miyay haboon tahay baa su'aal ah oo sharciyan dee wax badan baa la iska weydiin karaa laakiin dee markay timaado guurtii ma garanaysa kalsoonida soo jadiidsatay ya wa marka markay tahay inuu ku yimaado hadii ba ku roon yahay isagoo de dariiqii sharciga ahaa de bilaabmo way oo guur sameeyay ka fadhida soo sharci kuma fadhido kalsoonida shaqo kuma haysto guur guurtida fadhida waxaan ku waxay ka daaweyn tahay dastuurka waxaad ii sheegtaa guurtida fadhida goortay soo fadhisteen waa guurtidii 79kii weeyey dabadeed cid lama dooran lamana xulan waxay ahayd sida uu u galay 2005-tii golaha wakiiladu doorashada ama in doorasho 2006-dii ah ay galaan ama in de sharci loo sameeyo lagu soo xusho oo ay ku yimaadaan guurtidan waa guurtidii beelaha ee bergii shirbeeladadii aynu qabanaynay ka soo hadhay weyn maka sharci ma hadlada waxaan isleeyahay su'aal badan baa ka taagan inay xaq u leeyihiin inay dastuurka bedelaan waayo kuma iman sifihii dastuurku sheegay
dastuurku wuxuu sheegayaa in daash xeerar baa qeexi doona ayuu leeyahay sida lagu soo xulanayo sabad gar marka laakiin iyagu maadaama ay kaba horeeyeen waasifahoodii waasifihiisi lama oran karo wayba ka daaway way xiliban dastuurka laf dhabar bay ahaa reer awdan haki goor haki ka qaldimay wadigaaduna leeyahay hal lafroodi ku doodiyay taariikhdaasi iima wada buuxto aniga shakhsiyan sida de waxa laga yaabaa siyaasadda Soomaalida inta badanba waxa la soo qadimaa qabyaalada aynu xorno waana laga yaabaa inay tahay de arrin wanaagsan waxa se bulshadu laakiin si qabali ah bay u dhisanta marka dastuurkii wuxuu aqoonsan waayay qabiilkii dabeetana qabiilkii xisbiyadii dastuurka aqoonsanaayeen unbuu galay xisbiyadii dastuurka aqoonsanaa unbuu galay marka yani waxa weeyaan ma reer awdal beriga ma waxay rajaynayeen in qabyaaladan oo dhan istaaf u baabi'i doonto maayo wadii odayadii deerta ugu yaabay nool yihiin oo fursad fiican isku ma aanan helin aad uga ma aanan sheekaysan Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo dee gudoominayay guddida ayaa badiyaa dee cidda lasoo magac dhabo oo sheekh dee runtii karaamana geyga Soomaaliland oo dhan kule ah laakiin waxa weeyaan dee su-aashu haddii wax walba uu saxsan yahay maxaa awdal ka qaylisiiyey 22 sannadood marka awdal bal dastuurka meelaha awoodana sheegtay bal xuquuq ka xadidayaa le okay waxa jirta awoodaha qaababka lagu qaybiyo mararka qaar iyagoon de magac reereed la dhabin ayay noqon karaan reero sida imikaynu sameyno oo kale in la yiraahdo degme heblaayo ama gobol heblaayo iyadoo loo jeedo reer hebel aanu u sameyno kale dastuurku wuxuu sameeyay qolo wakiilo oo tiro de cod ku imanaya codkuna waxa la isku muuqoonayaa dee waa tiro ayaa la isku muuqoonayaa waa kow laba golaha guurtida wax tan ma garanaysaa soo yar daalacnaasila oo uu ka dhigayna dee ma jirtay waa sidii la ahaa ka hor dastuurka ka hor waa sidii la ahaa dastuurka ka hor sida la ahaana wakiilada iyo guurtu dowladda way wada socdeen laba waxaan dastuur inoogu qornayn hadda jeer waxa la yiraahdaa waxa lagu sareeyay saamiyada gobolada garanaysaa golaha wakiilada oo kala tusaale ahaan waxa lagu saleeyay baa la yiraahdaa lixdankii ma golo wakiiluun baa jiray mayna xukuumadina jirin maxaa xukuumaddana lixdankii loogu saleyn waayay su-aalo badan oo dee marka si faahfaahsan loo galo ka dhalanaya baa jira dee dastuurka sababtan u idhi waa dastuurka ama anigu waxaan ka aragti duwanahay dadka dee madaxtooyada wax bedeli karta qofka imanaya madaxtooyadu waa siyaasi doorasho ku xisaabtamaya duruufaha doorashooyinkana xakamaynaya marka se arrinkan laga wada hadlayo arrin maaha doorasho arrin doorasho maaha oo qof iyo cod ah maaha maxaynu reeraho dhan ka muuqdaan u nidhaahnaa golaha guurtida maxaynu u leenahay ma hal cod iyo hal qof aynu u odhan weyn marka Soomaaliland waxay u baahan tahay in la isku miisaamo iyadoo la tixgelinayo dabcan tiradii dadkana waa muhiim oo lama dafiri karo laakiin waa in la tixgeliyo danaha beelaha kala duwan ee Soomaaliland si ay iskula jaanqaadi karaan isku wada socon karaan.